dagaal qasaare geystay, isla markaana la soo sheegay in uu ku bilowday qaraxyo waaweyn iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ayaa habeenimadii xalay waxa uu ka dhacay magaalada Markay, caasimada gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka waxay sheegayaan in salaadii maqrib kadib dhowr jihe laga weeraray magaalada. Al-Shabaab ayaana waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ku beegsadeen fariisimo ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin xaafadda Bularusia ee dhanka bari magaaladaasi ku taalla. Qaraxyada waxaa xigay weerar ku bilowday hubka garbaha laga tuuro ee sabanka ama baasuukaha loo yaqaano, taasoo dagaalamayaasha Shabaabku ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada, waxaana kadib bilowday dagaal hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday. Waxaana aad u adag in la ogaado khasaaraha maadaama la leeyahay xilliga oo habeen ahaa iyo jawiga oo aan dadka u sahlanayn inay bannaanka u soo baxaan cabsida laga qabay in waxyeelo ay soo gaarto awgeed. Waxaa dadka badankood cabsi habeennimadii xalay ku jiifteen marka la eego dagaalka iyo weliba jugta waaweyn ee laysku adeegsanayay. Dhinaca kale, saacado ka hor ururka Al-Shabaab waxay faafiyeen warbixin ay kaga hadlayaan diyaarad deegaanka Toritoro ee gobolka Shabeellaha Hoose kusoo dhacday, taasoo ahayd nooca diyaaradaha iswada. Diyaaraddan oo laga leeyahay dalka Maraykanka sida ay sheegeen Shabaabka ayaa ahayd daroonka, waxaana ay tahay diyaaradaha wax duqeeya ee meelaha fogfog laga hago, iyadoona kusoo dhacday sida la sheegay deegaanka Toritoro, dhul beereed geeda badan. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu faafiyey warbixintan kooban, waxaana la sheegay in qalabkii ku xirnaa diyaaradda ay la wareegeen ciidamada la magacbaxay xisbada ee Shabaabku ay leeyihiin, kuwaasoo meel gaara u qaatay. Lama sheegin macluumaad intaas ka baxsan, iyadoo aysan ahayn markii koowaad oo ururka Al-Shabaab ay sheegaan in diyaarad daruun ah deegaan ay maamulaan kusoo dhacday kadibna ay qabtaan. Isbuuc ka hor ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykana waxay la wareegeen deegaanka Toritoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse 18 saac oo ay ku sugnaayeen ayay isaga soo baxeen halkaas, taasoo sabab ka dhigtay in gacanta Al-Shabaab ay ku laabato. waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu muhiimsan ee kooxaha dowladda ka soo horjeeda kaga sugan yihiin, waana buqcadda ugu weyn ee deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee garsoorka Shabaabku ay joogaan. dhowr mar ayaa halkaas waxaa looga yeeray xitaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo xilal kala duwan hayay, qaarna saraakiil ay ahaayeen, kuwaas oo dacwado laga soo gudbiyey dad ay ishayeen, balse garnaqsi kadib aysan Shabaabka iyagu aan waxyeelo u geysan dib ugu soo laabteen. waxaana ay Shabaabku faahfaahin ka badan diyaaraddaas inay soo dhacday kadibna ay la wareegeen oo ay qaateen aysan sheegin. ma hinno xog ka baxsan inta ay Al-Shabaab sheegeen oo ku aadan diyaarad daroon ah oo Maraykanku lahaa in ay ku soo dhacday Toritoro oo kadibna ay qaateen. dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda ay la galeen deegaanka Bangeni la yiraahdo, ayaana la sheegay in ay la wareegeen ciidamada iskaabiyey, kuwaas oo Shabaabka laga saaray duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. howlgalka ayaa la sheegay in 9 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay, sida ay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland xaqiijiyeen. afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim ayaa ku nuxnuxsaday in ay hadda yoolkoodu yahay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland oo iskaabaya sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanada kale ee Shabaabku joogaan oo ay jilib iyo bu'aale ugu muhiimsan yihiin. siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dhaliilna uu jeediyey dowladda federaalka hakinta mashruuca Bangiga Adduunka ee magaalooyinka Muqdisho iyo 3 magaalo ay ugu talagaleen, taas oo dowladdu ay xannibaad saartay mashruucaas. warbixin uu kaga hadlayay arrintaas ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedeen ugu jeediyey ra-iisul wasaare Qeyre, Baydhabo, Banaadir, Garow iyo Kismaayo waa magaalooyin Soomaaliyeed, wax eedna kuma laha in Jowhar iyo Dhuusamareeb ay ka mid ahaan waayeen magaalooyinka mashruucan laga hirgelinayo. eedda waxaa leh dowladda federaalka oo mashruucan maamulaysay waa mas-uuliyad darro, aqoon darri dhanka dowladnimada ah, iyo aqoon la'aan guud ahaan in la yiraahdo mashruucii waa la joojiyey ee waxay ahayd in la sheego sababta Jowhar iyo Dhuusamareeb looga reebo mashruuca, iyo inay dowladdu ballan qaado inay ku soo darto mashruuca maadaama iyaduba ay maamulaysay. dowladda federaalka ah bilow iyo dhammaad waxay la socotay ilaa shalay ee uu wasiirka maaliyadda saxiixay mashruucan. sawgaraad
كين أو لوحد جود بيا معها إن اللي يراه ده شلي أيو رئيس الوزراء كبراروغي إن الجوهر يدو سمريب كما قيهين ميسا دالكا أيو كمغنا ميسا وحو كبيري ناديغا وحكما أوغا إما دحوينها ويعاد هاي إن هذا الكحكومة مدى اللوغو تلقلي ورباهين تأيي إن لغو موضو معلمها إدو رشاد القلم دو سعوتو ما داما مرشح دولدو أي أرن كان راوعي سو إيا رئيس الوزارها أو قلم دو إيهير شبيل لقبيل أهان أفر دبيع شنكو متلا هدي إيو رئيس الوزارها سو دعين يو حق كمقان لبدا مامول قبل وحي آهيد إنو أسو دعيو إساقا أو آن كوكا لحقو دو سينين وقدم بين عبد الرحمن عبد الشكور وحاو شيغي إن فعل كهوغانك دولد أي كتر جوميسو إنتا أي لا إكتهاي أقوان تفهم كي يواي أرق نمدا أي أوليهين دولد نمدا وحي إلا لوكال صونان كرو إنو حقيقيين إن بنجيغا دونك وصان مرنبها كين دونين هيرجلين تمشروعا أي سنجرين سبب لغوغان عكرو أو سيدا أسر لويلو هوش مشروعا أي حكومة الصومالية بلو إلا دماد لسعوتي واحد دارين أهنا أيسان مرنمك موجين لنا عكلي وسيرك مالية الصومالية عبد الرحمن دعالة بيلي أياك بدبادي حلق قادس وكوين لها كدب مالين كور هشيسكي وصحيحي إريس الوسارهن وكعروذي اسفهموا ساعد جري كدب أيو قرواقصدي إن وقوان كريس الوسارها تاغير إسلامار كان دب لودغو مشروع عاس مغالوين كمقدشو كسماي بيدب إيقرو اللسيي إن تلغيق صدر إيو دوسو مريب إيولي بجوار وحانا وسير بيلة وكبت بادي حلكة وكوين لهابا للي هاي أرن تاسي وفديك السعودي أيا دغرامة ميدوبة وقابل سنهور مرنت برنامج دا UNDP أيا كولان غارة لقاتي قدوميها قولها شعب كبارلمان كصومالي محمد مرسل الشيخ عبد الرحمن وحالا الشيخي كولان كاس إن لغالة هدلي أرن مردورة وإي كمي دهايين حلوجين توضاشقين تقولها شعب كيها يا دا UNDP gudoomiye mursal ayaa muujiyay ahmiyadda ay leedahay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada dhinac maadaama barnaamijyo horumarineed ay fuliso hay'adda UNDP ee qaramada midoobay ayaa ka mid ah hay'adaha taageera dawladda Soomaaliya iyadoo fulisay mashaariic badan oo dhanka horumarinta ah warar ayaa sheegaya in dawladda federaalka lagu la xisaabtamayo arrimaha ku saabsan wax isdaba marinta mararka qaarkood lagu sameeyo lacagaha loogu talagalay in horumarinta iyo dhismaha xarumaha danta guud ee UNDP da qandaraaskeeda ay qaadato waxana saraakiisha ka socotay UNDP da ay ballan qaadeen in dabagal ay ku sameyn doonaan qaar ka mid ah hay'adaha dawladda oo la sheegay in wax isdaba marin ay sameeyeen meela qarkood oo dib u dhis lagu sameeyay inta badan Soomaalida wax lagu eedeeya marka loo dhisay goobaha danta guud sida wadooyinka cusbitaalada iskuuladka iyo goobaha muhiimada bulshada u leh in agabka lagu dhisay ay qarkood xadaan waa sida lagu eedeeyay dadka Soomaaliyeed guddi ka kooban 13 xubnood oo mid ay dumar tahay inta kalena ay rag yihiin ayaa waxa lagu dhawaaqay in ay noqdaan gudiga doorashada madaxweynaha galmudug iyo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa ku dhawaaqay in gudigan ay muhiimad gaar ah u arkeen kuwa ka soo bixi kara hawshan waxaana uu amray in ay si hufan shaqadooda u gutaan isla markaana dardar geliyaan hawlaha looga baahan yahay waa xubnaha gudigan laga soo kala xulay baarlamaanka gudihiisa iyadoona inta badan la sheegay in markii hore dawladda Soomaaliya beelahooda culays ay saartay in ay soo baxaan shakiga ayaa durba soo baxay lamana oga sida ay xaaladu noqon karto waxaana xubnaha 13 xubnood ka kooban la leeyahay qarkood intooda badan waxa ay la safan yihiin dawladda federaalka maxamed miraa axmed cabdi xakiim axmed ciigaal حسن حرسي حاشي مرسل محمد يوسف عبد القادر عبد الله محمد شاعر شيخو محمد عبد الرحمن علي محمود محمد حسين تهليل احمد عبد الرزاق عبد الله عبد الله ابو كر علي محي الدين شيخ عبد الله مهد كلع ورسمه اي امال احمد عبد الله ايانا اي كليهين شخصيات كاس وحانا دكتور قعل اي حبناها دولد فيدرالكا اي تاجر سيهين ان رجده sagaal iyo sagaashan boqolkiiba madaxweynaha galmudug uu ku soo bixi karo sida la odorsay Axmed Cabdi Kaari qorqor inkastoo Cabdiraxmaan Odawa uu hadda bilaabay dabarjabinta xubnaha dawladda federaalka ay ku tashanaysay dhaqaale badanna uu doonayay inuu ku bixiyo sidii kursigaas uu kaga hor istaagi lahaa Axmed Qorqor dhinaca kale magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in halkaasii
oo kaga dhawaaqay gudigii oo horu magacaabay inay doorashada galmudug soo qaban qaabiyaan madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelaxa waxana ay shaaciyeen saacada ka hor 8:16 xildhibaan oo baarlamaanka galmudug ka mid noqonaya waxana beesha ceer laga waayay guud ahaanba 8:16 xildhibaan taas oo dadka badankood su'aalo iska weydiiyeen beelaha saleeban mareexaan dir iyo weliba beelaha kale ee laga tirada badan yahay ee galgaduud iyo mudug dega ayaana ka soo dhex muuqday haba u badnaadaane beesha uu ka dhashay xaaf iyo beesha reer cadaade ee saleeban oo aad xubno tiro badan ka helay baarlamaanka xubnaha ka soo dhex muuqday waxaa ka mid ah xildhibaanada garabka xaaf ay ku dhawaaqeen sahre daahir mire oo ah suugaanyahan dhanka gabayada iyo heesaha caan ku ahayd guddiga dhowaanna iyadu ku jirtay garabka xaaf ayaa waxaa dadka qaar ay ku sheegayaan in ay u tin ku yihiin doorashada magaalada dhuusamareeb dowladda federaalka garwadeenka ka tahay taas oo hadda meel gabagaba a maraysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana in lasoo doorto la filayo dhowaan ma jirto wax waroo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay kaga hadlayso arrintani taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliya sareeye guuto cabdilxamiid maxamed dirar ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay difaacyada ciidanka xoogga soomaaliya kuwaasoo ku yaala deegaanada awdheegle baryire sabiid caanoole iyo degmada afgooye deegaanada hoos yimaada jeneraal cabdilxamiid maxamed dirar ayaa mid u dul istaagay difaacyada islamarkaana halkaasi kula kulmay ciidamo ku guda jiray waajibaadka qaran ee loo igmaday taliyaha ciidanka lugta ee soomaaliya cabdilxamiid dirar ayaa waxa uu ciidamada amray in ay u diyaar garoobaan duulaan ka dhana ururka al-shabaab si looga xoreeya buu yidhi deegaanada ay weli ka joogaan gobolka shabeellaha hoose safarka taliyaha ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid dhulka isagoona socdaal ku kala bixiyey fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka shabeellaha hoose alaaba deegaanada gobolka shabeellaha hoose waxaa ka dhacay weeraro al-shabaab ay ku qaadaan deegaanada laga saaray iyadoo taliye cabdilxamiid ay la socdeen ciidamo fara badan oo ilaalo ka ahaa safarkiisa gaadiid gaashaaman iyo weliba askar hubka nuucyadeeda kala duwan watay ayaana safarkaasi ku weelinayay wuxuuna saraakiisha ciidamadaas hogaamisa kula dardaarmay in ay laba jibaaraan hawsha ay qaranka u hayaan